xabada laabta udhigta ilaa shay wax lagu soo celinay xabada laabta udhiga mayno iyo nimankii heega magaalada gelinayay waxaan leenahay annagu waa soo baxaynaa si salmiyaan u muujinaynaa inaanan ogolayn wax sharci daraa ninka askariga ah ee muwaadinka reer soomaaliland ah ee dareeska aniga igu xidhan ee darajada aniga igu sita ee cashuurtaydii mushaharka ku qaata ee xabada laabta igaga dhufanayow ha gabanne igu soo daa waxaad haysaba dadkii masiirkan iyo mustaqbalka dalkan dalkii masiirkan iyo mustaqbalka dalkan lahaa ee dhallinyarada u ahaa baanu nahay in sharcigan jeebka ku qaato ama xisbigaha jeeb ku qaatana wax ummaddoo dhan ay ku wada qanacayso oo wada ogolaanayso maaha waxaan taageersannahay hadallada ka soo baxaya xisbiyada mucaaridka waxaan u sheegaynaa qof kasta oo doonaya inuu sharciga jeebka ku qaato oo isagu sharci uu leeyahay kala soo baxo jeebka yacani ka socon doonin una meelmari doonin dastuurkeenna wuxuu dhigayaa labada doorasho ee midna tahay ururada ee midna tahay madaxtinimada dalka ee madaxweyneha intii dhii noofembar ay soo horeyso doorashada madaxtinimadu ururadii mucaaridka ahaa oo haysta liisankoodii in la yidhaahdo waxaan soo horeysiinaynaa doorashadii ururada kabacdina tidhii noofembar intaa la gaarin baa doorashadii madaxweynenimada la gelaya oo weliba meel babliga wasiirnimada ugu tunka waaweyn le dalka ay kaga tiraabayaane ka odhanayaan de waxaa iska cad in sharcigii iyo shuruuciiba inta meel la iska dhigo lalaalaabay iyagu doonayaan inay siday rabaan ummaddan u dhaqaan oo ugu wadaan waxaan arkay hadalladii musharaxa xisbiga wadani oo siyaabo kala duwan loo fasishay waxaan arkay heegadii oo hadalkii guddoomiyaha guddoomiye xirsi iyo hadalkii musharaxa iyo hadalkii guddoomiye faysalba ka dhigaya wax aan suurtagal ahayn waxaa leeyahy heegadii horta idinka laydima wado hadalladan waayo sharci daraha kala socotaan muuse biixi iyo inta hoos timaadaba waxaa sharci darro kula socotaan in dastuurkii dalka la laablaabo waxaa sharci darro kula socotaan oo ku taageersantihiin in xusbiyo dhan oo liisankoodii haysta la baabiiyo oo doorashadoodii lasoo horreysiyo iyadoo ay ka dambayso doorashada madaxtinimada dadka la leeyahay soo baxa oo u soo baxa inaad diidaan dulmigana waad intii markii horeba dulmiga diidinayd ee jamhuuriyadda soomaaliland jecel ee horumarkeeda jecel kumanaan kum dhallinyaraha ayaa wax ku joogaan camalaan oo aan shaqo ku hayn waxay ku faraxsan yihiin aydhiimooyadooda iyo sistamka isbedelaya ee hadba doorashadaa dhacaysa marka tiina la laalaabo dee waxaa iska cad in la leeyahay waddadii idin furba mara soo baxa oo bannaanka u soo baxa oo haddii nin askari qori ku soo taago amba xabadi ku soo rido ka dhaqaaqinana waa middo dastuurkaa noo baneeyey inaan mudaharaadno oo diidno wixii sharci daraa ninka askariga ayaa cashuurteeda ku shaqeeya ee cashuurteeda mushaarka ay u tahay ee darajada uu xidhan yahay aniga igu xidhanya dareeskana aniga igu xidhanya nabaddeeda iyo xasiloonideeda ilaalinaya markaan diido wax sharci daraa ayaan bannaanka usoo baxaan mudaharaad ku muujiyo ninka xabadda igu soo ridaya u bareersani waa nin doonaya inuu gacmo dhiigli dhallinyaradii dalkan usoo kacaysay iyo bulshadii dalkan usoo kacaysay ku farxasho cidday hoos imanayso iyo cidda ay hawshaasi khusaynaysaana waa madaxweynaha dalka u sarreeya muuse biixi cabdi labada taliye ee ciidamada iyo inta kale ee ciidamada aan ka tegeyba waxaan leeyahay bulshada wax ku tihi bulshada markaan soo baxo ee aan diido dulmi iyo wax in gaari wadato inaan nabaddayda iyo xasiloonideyda iyo nidaamka aan waxaan diidanahay usoo gudbinayo aan dhowrtaan oo hareeraha naga gashaan oo aadna ilaalisaan ban xaq idku leen idinkuma lihiin xaq in inta borogaraam iyo hadalla aan sax ahayn laydin soo sheego annaga oo diidan wax daaquuda oo tiisiyaad barab la diiday inaad isku daydaan inaad xabad la dhacdaan dadka dhallinyarada waxa u sheegaya dhallinyarada dhallinyaroy marka laydin leeyahay soo baxa oo ninka askariga ah haddii uu xabad idinku rido sharcigu wuxuu yahay markaad u soo baxdo si salmiya oo aad diidayso wax dulmiya ninka muwaadinka ah ee reer soomaaliland u dhashay dareeska u xidhan ee xabadda kugu dhufanaya waa nin aan doonayn jiritaanka dalkan jamhuuriyadda soomaaliland soo baxa maalintay noqoto ha ka leexanina ninka diida
sharciga ka hor imaada runta u sheega xabadda isu dhiga macnaheedu waxa weeye diida sharci darrada weeye.